Mantendo o make-up que é tudo que eu escutei. بسنك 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 بوكلاب من منت آدم فانتين last week بوكلاب بس ساقري because I need a new sugar daddy مكتعي so مانتين اللي بستواي 5 o'clock الله إنا راح يستطوى واتشي فانا because وشي يقبع بعنو نخضى ربا مكتعي so حاكو داي new sugar daddy ربا مكتعي بوكلاب آدم وحاكو داي بيه بينا ولي بستو تك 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 لمي لك عديك نوع عديك لك لك سكيل مو بهني so حتى بوكلا بدن أذن هذا حكوا ده عبارة صان قنا سنين تطب إيه مو وقت هذي مذا كوس أجاذي every fucking Friday قبل وحقة بتان مقتهي إن وحقة بتان course of free هتعرفتي private هتعرفتي section أي هستان نيويورك يا so section كو حكو حرنت هاي حافظة عندك أنت كو حرنت مكتئي so هدا حافظة قارتي سو أكتة دتك أو ماشة ستة إيمانية بهدي أو متقنة حافظة تيجي سأل أكتة ود أكتة دتك أو إيمانية مكتئي اسكا بولشيت واي قبل كلو اكسبلين غرينا متقنة شامبينا الجديدة وح أركي سايا أذاي كستو سوش قيستي لنا ماشي إيمانايا نينكستو سوش قيستي بماشي إيمانايا مفنتي thank you باي سو ماشي سيستاغي سا مركزا وحان كوداي سؤال لغفك إسكويتيني for example you can say like oh my god I don't understand what he's talking about can you explain please and you know don't think I'm slow I'm not slow but I'm kind of tired today Yeah, of course, of course, of course. The mukwiti, I'm mukwiti. The mukwiti, the mukwiti, mukwiti. Akfarisa, wahani kukusharhai. Nikats, dead lagwa is taza kusharhai mukwiti. Ama sama vdom hai kudahai na dekahelan. Hati ang glass wine aslaka adan kusharho. Is that okay? So hati sa, yeah, why not? As long as you're not kidnapping me. Right now, just eat there. Hey, then take a break. Your video is trending. What the fuck? Why does come back on TikTok? I know so bad. So, Marco, how could I imagine? Say today, but now this is a scene in Moktai, and don't be loud. Hakel Kailin in Venti. Hello, Mok. No, Marco, Marco, we a big Marco. You think in a saw, Kosla, Bokal Kosla, Kabar, Tani Mokti. Am I the only person of Bokal Kosla Kabar? Now, Bokal Tadigist, am I the only person of Bokal Kosla Kabar? بكسو مالا دي مكالة تشوغو متقانا ساقو قصلو مقصة دكال مكالة تشوغو مركا ني مكال عاكتا يلا هيست متقانا لتشوغو ساقو قصلو مقصلو والله بيرا مليسين ايه مدهي مدهي سو حاكورا قصل كاسكوري او قسي تيجي ساموكتاي قصر كاس قريقة باوكسي تغيي سامحان كوداي don't be too loud مفانتي ماشا داس سكفريسو ددكا احكا حشونين هورتا مقوانتينا او قادة متقانا هدا حشوتين ادونكا حولا معونا موكتاي سوا حشونين هدا عرفتو ميل انا قادت او انيقا عملتاو بناقو بحذي متقانا كليقا always ابحذي اسكو دينا كليقا انا بحذي اسكو دينا كليقا انا سعوتيد Trust me, adunka inta ku soo noolay mataqana the best decision aan nolosheyda sameeyay waxa way kali socodina noqday. I have zero drama. Kama fikiro heblaayo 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 waxa ku dhaysa maxa xiranaysa. Waxa kama fikiro because maanta danaa ku soo wacay xitaa inta hey aan bixinaha maxa xiranuusa. Bitch what the fuck you care waxa xiranuway. Okay waxaani waxaan xiranuway. كسر وحان كده كبر كيني كشيء بقول إذا ديت مرسو بدله ما حكوري لي أنا أسك حرا نويا وحانيته why do I care anyway so هتعرف تيد أنا متقانة راح يستي كل جا صعب you don't need anyone the only person أو بهانته هو تلفون كذا هي إنترنت إنترنت هتاع حيسته هي تلفون قفن إلهي كأحين متقانة مو بهانيست إلهي قف كان كأهانا كلها أمو بهاني سيد always حيسو إنترنت إيا تلفون هرير حاجة نفيري وين دو قاتل متقع not like تلفون كاقي إنها بيسو كتاي 20 fucking 4 hours no وإنها أكتهاي هرير حاجة مثل أنت
so toban naagood iyo laba naagood xataa mid moogtay naag aan taqaan saaxiib marka la tahay it's worse than having a relationship with a man wallahi billahi tala been amalisa sanka lagu taaga marka sa waxa leedahay maxaa dhacay telefoonka xay iga qaban weysay niyada waxa kale autonomyada uga salahay because nina shukan sanay that's why telefoonka iga qaban way wa ina maantan explanation samaysa naaga da saaxiib la tahay waxa lagu qaataa adoon shukan sada because the same relationship on nagle is tuma taqaan the same relationship on nagle is tid halkeed joogta maxay igu sheegay samayshay tagaysid aroos kwas ku raac lahayn hadda koora ku dhawaa saraacina maxaa telefoonka ku qaban weysay ma hurda ma naaya hem xafar annagu gelin so basically naayna saaxiib la noqon isma taqaan is better for you ni saaxiib ilaa la noqoto on shukan sida relationship guur ku dambeynaya ma taqaan raadsatid because naaga relationship kogu meel kuma dambeeyo mugtay saata ku sheegay kali soco kaliga ahow because kali markaa time taqaana in energy kaaga waa different kaliga markaa time taqaana makeup kaagu wuu is saaran yahay dharkaagu wuu is saaran yahay naag ku dhahaysa dharka xirnaaya malahan naag ku dhahaysa makeup aan ka marsanaayo malahan naag ku dhahay walaa walaa bana walsa naaga samad wherever they choose aan wanda baad ilayhin darka walaa wada xidha kabaana walaa wada xirtaa ibirta walaa wada xirtaa so dharkaagu waa ku nabad heleen energygaagu waa ku nabad heleen makeupkaagu waa ku nabad heleen wax laga si qaadaya ma jirto naaga soomaalida gurigurigaaga day maadaan waxun bay si qaadaan waxay si qaadaan naag soomaalida saaxiibtiidina ku soo gasho eedoo faramaran aniga horta iga baxda ma jirto wax lay si qaadusa ama barafun keesha ama lipstick keesha ama wax keesha wax lay keesha wax lay si qaada mugtay so literally waxaagu ku safe grace mooyaan energygaagu ku safe grace maaya everything waa ku safe grace maayaan fenty no drama nothing saaxiibna waxaa la noqotaa yunir saaxiib mugtay amna telling you saaxiib dad la noqon ba saaxiib waxaa la noqotaa dadka oo ma taqaana waxaad adiga sameysa opposite kuga sameeya because qofkaas camal ma taqaana weliga meel ma isku raacaysaan weligaas qofkaas camal meel isku ma raacaysaan anigana in lay raaca maba reeba because aniga keligay igu baxdaa my luck is good my energy is good my aura is good my everything is good hataa banaanka aada waa ogahay I'm gonna have fun I don't like sharing my clothes jamila you tripping about ma caadiya ku weydiinaya marka hore waa lagu imaanaya waxa ku dhahay waa laga sii xirana waa laga sii baxweya waa lagu imaanaya wax lay laga sii qaada waa laga sii baxaya markaas ina dharkaaga la xirto oo wax kasta lagu sameeyo baa dhona dambiga adiga lagu saaray haday wax dhacaan habar kas ku geliya bay macantu always dadka mataqaana saaxiib la noqo saaxiibka mataqaana idinka saaxiib waxaa la noqotay dadka inaa waxu sheegtay no ani saaxiib dadka waxaa wala noqday mataqaana ina sometimes laha hadla bisle one day if anything happen qofkaasi to you ogya at least u dhahay gabar aanad meesha sidii degan jirtay that's it because sir aan dad mu sheegi ka badan waxaan social media ka badan ka sheego everybody knows waxaanahay marka uma baahna qof inuu xushig shiki hal marna uu ku sheego duub dhibaatada duub thank you dhibaatada duub ma fahanti ama qor ama therapy aad therapy waa iska bixin kartaa therapy ma iska bixin kartaa walaa bilaa therapy waa bixin kartaa therapy aad because therapy ma taqaana can change your whole life sidaad waxu arkaysid xataa maa si kale waxu arkaysaa so therapy haddaanad haysanina unad awoodina ma taqaana tetup adiga lafsakaaga ma therapy noqon karta hadii kala fiber emo do you know ina bahalda fiber al aks maker tit ya aniga dadada therapy waa moqtay laakto therapy ga maalin kasta waxay dhahdaa ii sheeg waxay dhahdaa church waxaasi it's not good for your mind but do I care because al aks samaya qana wakarta therapy moqtay سألا أهاتيد بكس داد كانت العقي دي بايان مربان إن ثربي نما أوذان مكتاي so I can be your therapy إمو بيتش كيغ إمو إمو بيتش كيغ إمو بيبي I'm a very professional بيتش كيغ مركا تشوغنا مكتاي تليفون everything نوا تليفون بوقي قيلي وحاسيت مربان نمقلان
ساعات $10 واي سمتايم ساعاتي بلاك وحكو بلوده متقنه في وانا بكم ثيرابيست متقنه او بيج كاسي تاد كل شيء فايبر وحاسه بس حكه بلوده وحكه بلا بني $7 حتى انا $22 اتاجن يا ساعتي بكس قف قف كست وحكسينا يا مكتي ريفيو وسعنا سعنا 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 مركز ذنبي وعاك وداي وعاك ذنب تمعلن دو أنيقا 100 ساعتي ذا اي تحي ماشي سانو تشيفي وحاك وداي دادا مانتنا وادقي سنة literally sometimes متخانا ومباهن دادك إنا وحكا الوشيكت إنا دقي ستلو باهن تحي because دادك قارا وحاد مركز دادك قار دقي ستو حادا oh my god أنيقا دباتو مباهي ستو الحمد لله رب haddan dadka qaar ma ka dhibaatooda dhigaysto ma taqaan waxa dhaha oo qofkaani tuuliga dhibaato ma arkin dhibaatadu raadinay waa arki doora dhibaatadu raadinay qofkaani tabaarakta waa arki doora because waxa arkiisa qof oo dhibaato ba heesinin baa haddana maanta dramada duuka ka sheekeynaya literally you have no problem but still dhibaato raadinu sir so dadka qaar ma arkta nolosha confused bay ku noqdeen dhibaato ma heestan ba still dhibaato raban أدونك واسك سموك تاي so anyway شاكادو حكو قوصة قبقبينة متقانا هتعرف تد إنا متقانا energy كاك always إلا شتد متقانا كاليقا صعو anyone the only thing you need why internet why internet relationship guur ku dambeynayay ilmo dhalo gala lagu qaatay naagaha Soomaalida saaxiibtinimadoodu waa so exhausting wallahi billahi talaabeen umalaysa it's better in a nisho kaansi tudu ilmo dhashid because waa ogtahay hadda nisho kaansi at least nisho kaansi gu meel ku dambeynayay mugtay ma naagaha Soomaalida saaxiibtinimadoodu allah maskaxda ka cabnaayeen maxaa telefoonka iga qabowaysay maxaa igu sheegaysay wax xiranaysay maxaa ii dhigi waysay arooska waa aadaya intee ku maqnayd intee telefoon يا إن هذا الباهي قبل 20 باي باي